kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii dhabka hadal oo aad ka daawataan SSTV iyo daljira media haddii rabbi karaa in noqdo qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cudeef engineer Faysal Cali Waraabe oo soo dhaweeyay shirkii maalin dhaweed ugu soo gabagabo magaalada Muqdisho beelweynta Mudullood soo dhawow jamaa waa mahadsan tahay ka waran gudoomiyaha xisbiga u cud niyo gudoomiyaha xisbiga u cid engineer Faysal Cali Waraabe sidaa sheegtay ba soo dhaweyn kaliya ma xitaa uu hambalyeeyay oo hambalyeey iyo bogaadin iyo soo dhaweyn buu isugu daray shir weynihii beesha Mudullood ugu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu ku hambalyeeyay in maanta ay muddo dheer oo sida uu sheegay ay xaqirnaayeen ay maanta wax fahmeen oo Muqdisho ay toostay banaadir ay toostay oo ay hulaabti iska rogtay sidii Hargeysa markii siyaad bar laga erinayo oo kale Hargeysa walba wali ma horudan oo hulaabantii mise waa walba heeriyadii waa iska tuurteen wax noocaas uu soo qaatay injineerku marka hadal guubaabo iyo dhiirigelina oo maxaan ku idhaahdaa ito uu ku guubaabinaya shacabka ku dhaqan gobolka banaadir gaar ahaan beesha uu maaragtay shirku oo ugu soo gabagabeeyay magaalada ayuu la wadaagay reer Muqdisho gaar ahaan beeshaas wuxuu sheegay amaba uu muujiyey in maxaan ku idhaahdaa ito muddo dheer ay soo xaqirnaayeen gobolka banaadir dadkiisu in gobolka banaadir uu yahay halbowlihii Soomaaliya in gobolka banaadir uu yahay meesha kaliya ee canshuuraha iyo maxaan ku idhaahdaa ito lacaguhu ay ka soo galaan dowladda Soomaaliya dowlad kastoo timaadana Muqdisho kaliya ay canshuurta ka qaado oo iyadoo halkaasi maxaan ku idhaahdaa ito ay biilato un dadka reer Muqdisho goboladii kale sida maaragtay maamulada kale oo dhan aanay jirin wax maxaan ku idhaahdaa ito mushaar ah ama waxaan maxaan ku idhaahdaa ito canshuur ah oo laga soo aruriyo oo xitaa dadkii ka yimid mushaaraadkooda xamar laga bixiyo marka guubaabo adigu tiro badan iyo maxaan ku idhaahdaa ito hambalyeeyn iyo yu maaragtay halkaas yuu ka soo jeediyey oo uga soo jeediyey isagoo uga hambalyeeyay tallaabada ay hore u qaadeen muujiyeyna inay ku garab taagan yihiin oo ay maxaan ku idhaahdaa ito haatan tahay waqtigii ay dadka reer Muqdisho dad iyagu ay doorteen ay ku qanacsan yihiin oo maamulada kale wax la qaybsada ay ka soo dhexbixi lahaayeen intaasaa muhiimaddu ahayd waxyaalo kale oo badanna uu ka hadlay waa tahay markama waxay ka ahayd jaceyl u qab reer Muqdisho mise ku xumays dowladda dhexa maya wax jaceyl la yidhaahdo oo gaaraho uu cid gooniya u qaba ma jirtee siyaasadda la gelayso oo maxaa cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa maxaan ku idhaahdaa ama dowladda uu haatan isagu madaxweynaha ka yahay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan dadka aad u naqdiya yuu ku jiraa oo maxaan ku idhaahdaa ito yacni hadallo xitaa qaab daran oo anshaxa maaragtay siyaasadda iyo maaragtay aan ku habboonayn iyo xitaa marar kala duwan u adeegsaday hogaaminta sare ee dowladda federaalk dalka Soomaaliya gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya iyo maxaan ku idhaahdaa ito madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajaba marka waxaad moodaa hadalladiisii maaragtay uu ku mucaaradayay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne maxaa cabdullaahi farmaajo inay qayb ka tahay ee uu isa jirin jacayl gooniya iyo rabitaan gooniya oo reer Muqdisho uu qabee ay tahay in maaragtay conflict siyaasadeed uu ka dhex abuuro madaxweynaha iyo maxaan ku dhahay dadkaas gobolka reer maaragtay gobolka banaadir gaar ahaan beesha Mudullood kadibna halkaas ay fududaato in maaragtay si fudud farmaajo meesha maaragtay looga qaado muhiimadda uu ka leeyahay waa intaas waxa uu ujeedana waxa weeye in ay beeshani yacni culay saarto xukuumadda hadda dhex jirta ee waqtiyadii weliba gabaabsiga uu sii yahay marka muhiimadda waa siyaasi ninkan uu siyaasadda ayaa maaragtay waxay tustay fursad ay tahay inuu ka faa'iideysto kolley wixii u dhihi lahaana wuu yiri reer Muqdisho dee kolley ma moojisay uga qaadan doonaan waa tahay daawadayaal inala daawada muuqaal kooban oo ku saabsan hambalyadii uu dirayay injineer Faysal Cali Waraabe waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa reer banaadir Mudullood oo maanta guddi samaystay guddi bay samaysteen way shireen waxay ogaadeen in Soomaaliya mad Soomaalina Soomaaliya qolo kasi magaaladeeda ay tiri madaxweyne ka lahay taquura ayaa la wada yeeshay ay toodii tahay waxay leh aqalka siiyey inay jidaraa waraabta maanta anagaa taayadano maamulkula samaysan haddaba banaadir nahay marka Soomaaliya Soomaaliya taale isku timaadaan xoro yeelano ay boosaas miiska keento oo kismaaya keento oo baydhaba keento oo balweyna keento lixdii gobol
الصومالي بقى سان وديان بروح لكن تايلا وكل عنه تايلا عن يشوا ولو ما كوه حكومة ولو ما كوه دلو يلي مين بينه وتعالي لنا هذه هذا حالنا ما ممكن يسميه عشوف شنو يدقو قاطع نبي تقدر يكشف قيسنا ودوين كنا بسنا محا نم ماشي سيدا أنت كريم أيوة بيبتين ثلاث دولة بس الخارجي بس وزارة دينك ماليدي هي قشينك يا محا قشين وين مقالين ولا قشين يا نبي تقولي دي نيمت هول بليس موسى العشوري دولة موسى صدق كيلومتر في شفت الدولة داس يجيك على البلد لقى حدا يا عروت لقى لينه يا ودوينك لقى حدا يا العشوت لقى لينه واح لقى حشوة يوي لكن من هذا ما توصل هيري دي ما توصل ما توصل تي هرجس لو قالي بري هرجس ما توصل إيه تي بنو قالنا من هذا ما توصل هيري دي ما توصل ما توصل أنا سكيلي ما كاي سومالي وإحنا قط سهل شيء سومالنا ليه شيء باور شيء على سمايستو عشرة تلو ولا يشوف ما كان كي قاي لكن أنا كو عشرة أنا وحبي أنا كود درسين حاجة أدون كل واحد waatay inta san ugu gudubno Faysal Cali Waraabe in jaamac ma jira qof kale ama siyaasi kale oo sida Faysal Cali Waraabe kala u dhashay Soomaaliland oo arkan ka hadlay wallahi inuu anuu ilaa iyo hadda ma arkin laakiin waxa muhiim ah Faysal Cali Waraabe horta waa siyaasi dhinac walba u dhaca inta badan oo isaga de waxa weey malaha seero ama xuduud malaha duur hadda Muqdisho iimaan oo maxaan ku jiraa ay tafartu doono ka qori marka inta badan siyaasiyinta kale ee Soomaaliland inkastoo ay jiraan de siyaasiyiin tira badan oo laga yaabo iyaga naftirkoodu in ay ka hadlaan arrimaha koonfurta oo waliba ma aragtay si togan ay uga hadlaan oo qayb ka mid ah siyaasiyiinta koonfureedka inay soo dhaweeyaan inkastoo ay dhacdo haddana sida Faysal Cali Waraabe oo kale siyaasi ku jira Cali ah oo meel walba ka tirsan horta waxaan isleeyahay haduu jirana uu yar yahay kuma sabadna laakiin de Faysal Cali Waraabe waa nin waxa weey isagu een qayb walba hadduu raba ka tirsanaan kara oo koonfur iyo wqooyi iyo Soomaalida degta maxaan ku lahayd deegaanka Soomaalida iyo NFD iyo qol walba isaga way u siman yihiin oo macal Jabuuti soo xisbiyada mucaaradka aan naqdinaya oo maxaan ku lahayd to waliba karbaashay inaad aragto waxba kuma aha hadda maan looyto een wiilka Jabuutiyanka ahaa dowliyaha ahaa markii ma aragtay la xiray ee shacabku ay aad uga gilgisheen muqaalka argagaxalaha ee laga soo duubay yani uu ka hadlay oo si yar maartay xitaa siyaasiyan maartay marka aad fiiriso xogaa aan ku yar haboonayn sidiisaba oo muwaadin yar reer Jabuuti oo kale ama mucaaradka dawladda Jabuuti oo kale ah yuu oga hadlay marka siyaasi Faysal Cali Waraabe waa siyaasi dhiiran oo inta badanna aan runta ka gabanin waxa isagu uu rabo sax iyo khald waxay dooniba ha noqotena waxa weyn isagu uu marayaa uu sii daayaa ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado marka inta badan way yar yihiin siyaasiyiin kale oo reer Soomaaliland intan ogahay oo aan maartay ama aan ka warqabo ka hadlay hadiiba ay jiraan laakiin aanu kulli ma arkin siyaasintu soo istaagay ama hambalyeeynaya ama maartay dhaliilaya haday hambalyeeyaan waa caadi oo diwaad dad Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed oo tashatay waa la hambalyeeyin kara waana la mucaaradi kara kulli inta badan aragtida siyaasadda iyo ku dhisan tahay waxa jirto eedo kale ugu jeediyay ee wariye Cabdisaaq Atoosh intii muqaalka ku gudbay نك عطوش لا إيران إحنا أبدا عطوش ما بي بي سين تقال تقول هاي شيء سوى مانا لقى ما معاشة تقال كده تويتر كان روحه كل شيء روحه تروح فيك دول فيك إذا إسكب بابي وكاش كتب وحنا هاي نوحة أرتين عليك مسؤول كده سوى مانا لقى ما معاشة سوى مانا لقى ما معاشة عطوش إن شيء أبدا عطوش هذا سوى مانا هذا مدى يقبيالة يقول خلنا نحكي لدي بي بي سي ده تبي على كنا الجوس دق دقي هو يروى فانا يا أركس ده تنشي فانا أنا واحد ما سوي أكسن يا أركس هو يجينا الجوس دق دقي بيرد تبي على كنا يا لكن ما عاش لكن حد مدائن وسان يروى هو بسنين أو هو بسيمة هل بالله سيستقبل الموت ها سوشيال ميديا ها
حاوي سقف فيصل راح وحلقة سما يسنكر على لبكون أو محن كده هذايت أو بيت بمرج يسلو قران كرا يسوي كيسلا سارن كرا مركا أنا شخصي ما ركت كلبة إن مجا ون الصواق ورا ماشي أنا هذا وسجي سوشيال ميديا أنا أدمرت أتقف وقبته ووح محن كده هذايت أن مرت كل صورة جل أهين لكن واحد مدائن وسن أودي هبلغنك ري مرت ري سوشيال ميديا inuna la soconin marka social media dad badan baa isaga jira waxyiil raba lagu soo qoraya qofkii in yar oo maareeyay xoga laga dareemo inuu yar dhaqdhaqaaq badan yahay magaciisa la qaadan sawirkiisa la qaadan halkaas ama twitter baa lagu furan ama waxa lagu furan facebook yaa lagu furan ama hadii raba youtube baa lagu furan kadibna de cidil raba lagu afuufi marka odoba halka waa ka xanaaqay runtii in atoshna و عاد تقول لي وحن ليه سلالة نيو لفاعة ما راح أكل قبو. ما جبت هذا قط هذه كاسة من استمل هلا. بربا أنا تعبت ما تقعني معه لسنة. سبيان. أو أنا يوم بس قعدنا مكت. سبيان أحسن. أنا عندنا وحبه ما يجيله. أنت بدل محن كل هذا تستقون يرصعد وأنا سكاه مكت. مركا نينك يا ده يقول سمي سنة سكاه بقى إنها عداني. مركا. هذا كذا حكف هيدا سان بالقسم يستاهل هذا دار تحتها. تذكر حكف هيدا سكسم لكن أنا قاعد أقول ما رأيتي، نيك ما عايز كوكرتا، سوون بدالي. واتا هذا ما استمتع. قار بعده كورة شو أنت ده معي وسنتين بباس وركب أكلون. واتا داود يال أنت سأيام كسر قبل قبيني ناب برامج كاني دبك هذا أنت عن وكل ما إنه دي برامج كم برامج كلام إذا وحني دينك قلت جينا سيدا سينا بتقليه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.